wasaaradda amniga koonfur galbeed ayaa digniin u dirtay mucaaradka maamulka iyo dadka dhulalka isku haysta. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka koonfur galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eele shir jiraa'id uu maanta ku qabtay xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Baydhabo wuxuu kaga hadlay arrimo xilligan ka taagan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ugu horeeyaan dhulal ay isku haystaan dad ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegay in saraakiisha ciidamada ay horkacayaan qulqulatooyinka ka soo cusboonaya dhulalkaasi la isku haysto ay u beddelayaan qaab qabaa'il. Digniin ayuuna u diray saraakiisha iyo ciidamada ku jira maamulka koonfur galbeed ee ka qayb qaadanaya isheshashada dhulka. Dhul xaqiijiyaan dhul wali leh lanki xaqan leh oo sharciga ambanaaya oo sharciga ka lahaadaya leh dadka kala dadka oo abaabulka dhulka oo roorka ka jaro qabiilada aniskiyahayo guriida aruursilaayo dhulka seedahay hadda ka bacdi malan dhul qaadan doona gebi ahaanba wali amarsiyaanay laamo ammaanka ku shaqeeya oo ku horeeyaan booliiska militariga nabad sugidda dhammaantio maamulka gobolka iyo degmada wali amarka siyaane cid alla cidi la ka aragayo oo kicin colaadka kiyaas ama abaabul dhul ama barabaleen dhul oo shida ayaa wada la arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiiban. Xasan Xuseen Maxamed Eele, wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed oo sii wata hadalkiisa, wuxuu sidoo kale uu digniin u diray mucaaradka ka soo horjeeda maamulka koonfur galbeed. Wuxuuna sheegay in 17-ka Novembar ee sanadkan dabayaaqadiisa koonfur galbeed loogu ballansan yahay doorasho guud. Intaasi ka horeysana wax barbogaando falal amni daraa keenaya aysan musharaxiinta ku hadaaqin, laakiinse ay u fasaxan yihiin in si nabad ah ay musharaxnimadooda ay ku shaaciyaan hoteelada iyo guud ahaan magaalada inteeda kale. Cid alla cidii oo diyaar inay tartanto hordhaan madaxweynahana sheegay guddoomiyaha baarlamaankana sheegay 17-aad bille dalkun doorasho ku dhiyaasa doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka in ka sarreeya madaxweynaha dalkana wali leeyaa sharci leeyahay dalka wali leeyaa sharci leeyahay dastuur leeyahay baarlamaan leeyahay dada wala aragayay iyo oo magaajo qariyaayaan la obsadaayaan in sheego korna in ka dhiirida korna inay warqado qorqoreen oo ereen dalka sharci ma ku jirayo leeyin aragaan in xaqiijiyaan dalku sharci ku jira sharci ku jira lagna sharciga ma ku hadgudbo korna. Hadalka ka soo yeeray wasiirka amniga wuxuu ku soo aadayaa xilli koonfur galbeed ay isu diyaarinayso doorashada guud ee maamulka Baydhabo ayaana xilligan laga dareemayaa mashquul aad u xoogan. Siyaasiyiin iyo musharaxiin ayaana ku soo qulqulaya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.